ayayna fuudi ma heri guri gagaka furfurine hawehe ku fidmahay wadahan fiicanay walaal wallaahi waa wada xilow wana wada xalow ayayna ku fahani dumar ki hore fadhiyay ayayse fiidi ma heri guri gagaka furfurin nahayga keeso gaadho waran kagadeyersada waliba sayga haga sara jooga wogo wadeega ninka hago sida ninka goka yimid shaqada laguma sayaxay heesinba laysa ororeya safar qaba uba habiyaha mogo seeshoba sare yartuu seexana yal saxar tira sanqadha waa laga yare yamarku saldhigo ubadka waa laga saba lagana seexiya intuu se ka baxa ayo albaab kisaha uu ballaqine erayga aad leeyaday ehel kisuyuu ogaan qalloho aad aragto qari yo hasoo bandhigine erayga leedahayna ehel kisuyuu ogaan subaxba wuxuu kuu helaa saakin lagu noqdaa naxayga kaasoo gaadho waran kaaga dayersaa mabeetayba waxaan soo suuqyada ku mari babur salaf yo weyn ana se kaaga soo hore yo harbahan hor mabeetayba hablaha luqunta hodadaha way ku daabacaan waxaa la soo doortay dama shiyadeerada waxaa la soo doortay diiran hooyada ee aadna maduusho hoydadaha ballagaa raba saabka kuwadaysasa kuwadaya kuwadaysasa kuwadaya kuwadaysasa kuwadayde kuwadaysasa kuwadayde Oba la ye ho ba la yo he